بسم الله الرحمن الرحيم كلهم وعند مان باخيار تاود ان نقلح ريداي ملك استيود عالم كاكتشوكتان امو غيق ويدي كسو غاري يبر ربادان كريم كنا سود واد وركي فيد نمو يدي كيمانيا حارون تدحي ستار تي في كله يهي مقالة ده هرقيسة وحان يدي ورمي دون تعدير ربرا عليك النقضو اني ونشات فرحان عليا وضبضا ورك عالم كاتكو مغلي دون تان نوحا كمدا waxaad loo adkeeyay amaanka isbitaalada magaalada Hargeysa waxana soo kormeeray suuqyada magaalada taliya ciidanka Bileyska jumciyada mujtamaaca ee daawada iyo horumarinta gobolka Saaxil ayaa soo gabagabeeyay daawad ka socotay masjidka Khalid bin Walid ee magaalada Barbara xisbiga mucaaradka wadani oo barnaamijkiisa la afur wadani ka bilaabay magaalada Barbara shirka cadaaladda Soomaaliland ayaa kulan furay sameeyay qaar ka mid ah dhalinyarada ku dhaqan degmada Gacan Libaax ee magaalada Hargeysa. Ololaha khayriga ee kaalmeey kuwan ayaa deeq lacag gaarsiiyay dad danyar oo tiradoodu gaarayso 102 qof. Xisbiga maxaafadka ee kulmiye ayaa soo gabagabeeyay tartanka koobka bisha barakeysan ee Ramadaan oo ka socday garoon ku yaala xaafadda Leenka Bileyska ee magaalada Hargeysa. Deegaanka Langaloole ay ku nool yihiin dad barakacayaal ayaa waxaa la gaarsiiyay deeq raashin ah. Daawad iyo kuwaasi waxay ahaayeen qodobadii warka. Qodobadaasi iyo qodobo kale oo faahfaahsan bay intaynaan u gelin aynu ku nasanno qadar xayeysiisa.